aniga horta nin xun afkii soo horta sharafteedu kuma wadhacayso waxa ahaa iyo waxaan guday iyo waxaan sameeyay qof kastuu ogyahay ma gartay cadnaan aniga asagana calafkeena dhammaaday calafkeenaanu ku kala tagnay intuu asagii imaaday muudhin walaalay ku faraaho warqadaada taas waa loo wada taagnaa ma fahantay anaa warqadeeda ka qaata anaa dhay fur anaa dhawaalo banaanka ilaa aan kala marno laakiin in la dhaho dee haa saasi saas baa ku kala tagteen saasi saas baa isku furteen saasi saas yacni wax uu ogeen saasaa la dhahay saasaa la dhahay sideedu horta waa lagu cadaab galaa saasaa la dhahay waa lagu cadaab galaa marka asaga hadduu yacni kaftan hadday waxaas ka aheyd kaftankaas waa kaftan uu ka shalaan doono waxaasna kaftan maahan saaxiib ani rag baa ila dhashay dad baan ka dhashay mafahanteen meel kasta uu joogana dad leen ku leeyahay daa maanta waxqabadnimo haddii la dhaho inuu gadaal marmoogay iga marmo waxaan ahaa iyo waxaan guda iyo waxaan qabtoona ma garana aqoon iyo malaho soo hadduu caytamana diyaasada u taalaa dad waagoda lacaan jira saxaabada lacaan jira iyo nabiyaashii dadka sharafta lahaa umada sharafta leha lacaan jira anaga xumownaynbu culimada lacaanaya su-aalada diina lacaanaasi sokee ma fahanteen marka caafimaad badan iyo kheyr ninkaasna asaga ilaaha xisaabtami doono ilaahana ku daayo ii joogo laakiin baara oo a uga dul timid ayadoo nin kale wasaayo a hadda kuu daaraa baara waxaa ku kala tagteen baara waxaa ku kala tagteenna waa hayaa hadda kuu daaraa adisoo gabar lagaa macayin sug ani maba cayin baare okay maymay wa asaacaytama soomaa sug soo waxaan ma hadda okay sug ya gabadhan wuu aroosa sax sug saa sug ha guban suke mayaadaas ahaymaan meeshaas ma aragtaa halkaas meeshaas ma aragtaa okay aniga naagteeda fiiri